السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادي سلام عليه خالق ملك استأجوكتين ما انت دي وعنا تان لي آدي ليها إن شاء الله ما انت فطور وحينا ودا بيتس إن شاء الله ير آن ربعنا ماركتا قد أهان استمعالنا مركو حان ربعنا ماركتا إلا وداكتين هدو إلهي راد إن شاء الله مركاس وحان سكو دردرين بيتس دي تسنينا إن شاء الله qamir sida kicisada diswa hafta kicisa waa insha Allah walu baahan yahay kuma marma waaye oo olive wax yar cusbe ah iyo qandac ah hal xabo ukun ah marka hada qamir kicisada intaan kana ku cabiray hal kiis xabo iyo bar ya inta ku shubay marka waa ka saxooga ugu intee soo noqoto insha Allah hada waxaan ku darayaa saliida olive-da ah markii olive-da marka ku dartid marku wuxuu ku noqonayaa soft insha Allah marka mashiinkan aan gelinayaa inta ila yiraado nala socda nala socda asxaabteedii waa kaasa waxaan isku daray olive-dii iyo kicisadii waxay ahayn tiisha saldigi iyo olive-dii iyo kunti wixidina waa isku daray insha Allah markii waa kana inta lagu diyaarsan yahay kana ku sii maalintan ku sii dardara insha Allah iyo biyeen qanta insha Allah waa kaas ee nala socda horti slowly aan ka shidigaayaa insha Allah sida maarta burka marku adkaadan aan xoog u dheereyna insha Allah ما شاء الله تبارك الله أصحابي واكاسها ممكن ساس ممكن أصحابي واكنها سليدة أو اللي بدأ أنكر كمرنا إن شاء الله محن كوري دايا باقول جيسة وحيرا سليدة مرنا أسيقنا باقول جيسة كوري دايا إنو سوق مير إن شاء الله وحير هدو إلهي رايدا نالا سعدا ماشا أنا كوزو بولي بركي 10 minutes insha Allah ma sha Allah tabaraka Allah saxaabtiiri waa kanaha meeshaan ku soo diyaarsaday waa barbarooni chili oo laba nooc ah pineapple ka qafa jecel tomato olive waxay ahayn tii sheeg toono tomatada tana isticmaala aniga labadana isticmaala hakasa cusbo yar lagu daraa insha Allah wax yar cusba insha Allah dulerada wax yar filfil ah waqasna la socda iyo wax yar spicy ah tomato ku daray insha Allah kana ku daray insha Allah waqasna la socda saxaabay waqasna waxaan ku daray filfishi iyo wax yar spicy ah iyo cusbada insha Allah sidaas ani tomatada ma kariyo dibka ma saari laakiin ayda bas ka diyaaray insha Allah sidaan aan ku sameeyaa marka burkina waa kana insha Allah waa noo qamiray oo jeedin sida soo kacay insha Allah waa noo diyaarnaa insha Allah saxaabay waa kana saara u fidiyay marka sidaan u soo wada fidinaa saxmada xogaa in soo qamiraan waaye ka bacda foorada gelinaa insha Allah laakiin sidaan u soo fidinaa saddexda kale intee waa ka hay saxaabay waa kana waa qoray soo kacday oo jeedin masha Allah tabarakallah waa soo kac si fiican oo kale masha Allah tabaraka marka saxaabteedii bis hadarti la sameysid burka markaas saxanka saartid kor hore oo liiba wax yar korka mari bac ku dabool xoogaa dhig markaas wixii ku soo baxay biisa bismillaahir rahmaanir rahiim biisa aan inaba caadi ahayn marka xabadan aad ila wadaaga insha Allah tomatada hadduu ilaahay raado chili aku jiro waxa ku jira barbarooni waxa ku jira olive waxa ku jirta maxay ahantii isha ma sha Allah tabaarakallah jeez everything ya waqasaha saas noola socda insha Allah foorada la gelinaa to ilaahay saxaabay meeshaan lagu diyaariyay waa sameeyay foorada ku jirta insha Allah habad inta kale noo ku waanaha ma sha Allah tabaarakallah ma sha Allah la kuma sheekay karaan ku dhahay
alaabtii waxaan ku dhaasaanay inuu soo baxday biisada maasha allah tabaarakallah wax laga qabo karo malahan ku dhaaf la qabo karo male ya haddaan ugu cusub tahay subscribe like share insha allah haddaan hor noola joogtana like tan ugu dadaal waa fatuurada idhahayso assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh